بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أوان أكسان داود يالي دي لهان تيم بميل كستود عالم كاين نغا داوان إيسان كسو دواد برنامج كبلشادة أو سيدة توسكا دوغالا سعطان تي في عالمي غاها كالسان حرمتا وكلية هاي قلبيت كمغالا دا لندن داود يالمان تي برنامج كوحا إيغو عزومن الفنان عبدوهاب محمد عمر أو كمغ عدير عبدوهاب بوس كرونتي أدبان وغو فرحسان هاي بالمركو غو رئيس عبدوهاب أنكو كسو دوي تي في عالمي غاها كالسان يولي بحرمتا لندن mahadsanid cabdirasaaq adiga iyo shaqaalaha tv gaba waa salaamaya waana idinka mahadcelinaya aniga laftayda waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal haddii aan horda cadiin siiyo runtii cabdiwahaab wuxuu ka mid yahay fanaaniinta waddankan aadka loogu jecel yahay iyo guud ahaanba geyiga soomaaliya waa nin fanka qayb ka ah maxaan ku dhahday arrimaha bulshada qayb ka ah bulshaduna aad ay u jeceshahay oo isla mar ahaantaasi fankiisu uu yahay mid uu ku soo gudbo arrima la xiriira markaas hidaha iyo dhaqanka nabadaynta horukaca isdhexgalka bulshada iyo waxyaabaha lamidka ah runtii aad baan ugu faraxsanahay cabdiwahaab maanta inaanu ishor imaano isla mar ahaantaasna aanu ku falanqayno barnaamijka bulshada ee haad iyo jaraalaba halkan ka baxa cabdiwahaab marka ugu horeysa haddii aan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo waxaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa inaad horodhac naga siiso qeybo kamida taariikh nololeedkaagii iyo maaragtay waxyaabaha la halmaalaa mahadsanid cabdirasaaq aniga taariikh nololeedkayga haddii aan soo koobo waxaan ku dhashay magaalada baydhabo waqti aan dhoweyn oo macnaha aada u fog baan isleeyahay waxaan kusoo barbaaray magaalada boosaaso ee gobolka bari iyadan dugsi hoose dhexe iyo sareba kusoo dhigtay kadibna de qurbaawi iyo maaragtay qax fara badan iyo waxbaa ka dambeeyey ilaan hawshu waa adunyo aad iyo aad baad u mahadsantahay cabdiwahaab dadku siday kugu yaqaanaan ood caan ku tahay waa fanka fankuna runtii waa qeyba badan yahay marka ugu horeysa marka waxaan jeclaan lahaa bal maadaama fanku isaga uu bad yahay dad badan baa waxay kugu ogyihiin keliya oo shaanshadaha caalamka ay kaa daawadaan adigoo xiisayo markaasi soo gudbinaya taalantigaagii faneed iyo waxyaabaha lamidka ah hawshaadu ma fanka keliya ma waxay ku kooban tahay heesaha keliya mase qeybaha kale fankana iyaduna waa samaysaa waa su-aal muhiima fankaygu wuxuu u qaybsamaa heesaa mulaxan kamanka wantumaa musika waxaan isleeyahay ereyada keliya ku dhiman oo maaragtay iyaga laftooda aan mar dhow isleeyahay kusoo darma aad ku dartid marka ma isleedahay haddii laxankii aada samaynaysay iyo musishankii fanaan aad tahay oo heesayso haddii aad ku darsato ereyada inay noqon doonto 4-in-1 oo cajaabito aan ku badnayn ummadda soomaaliyeed kolbaha inta badan maaragtay waxa aan ku fikiraa nio haddii intaba maaragtay anaa sameeyey anaa tumay anaa laxmay anaa qaaday hawshu way badanaysaa ama dadka qaar wax uga tagtaa marka waxaan isleeyahay baluudaa ereyada ha sameeyaan aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii waa sidaad sheegto aniga laftarkaygu hore waxaan u arkay ama aan u maqlay heesaadigu aada laxmayso oo aada u qurux badan oo qeybo kamida fanaaniinta soomaaliyeeda ku dhaqan weliba waddankan ingiriiska iyo qeybo kale oo caalamkaba ay ku qoran tahay title ahaan inaad adigu laxan saartay oo laxankaagu waa maasha allah hase yeeshee waxaan rabaa inaan soo qaato qeybo kamid ah maxaan ku dhahday waxyaabaha markaasi la halmaala fanka oon isleeyahay cabdiwahaab boosku dad badan buu uga bedelnaan karaa marka waxaan jeclaan lahaa taa horteed ma jirtaa intii fanka aada sameynaysay oo aada ku guda jirtay oo aad waxyaabahan aada ka hadlaysaa wax sahlan maaha in la galaa oo la sameeya ama lasoo saara ama inta laysku aadiyo lasoo publish gareeya wax aada u sahlan maaha miyay jirtaa intaad howlaha ku jirtay caqabad adiga shaqsiyan cabdiwahaab aad kala kulantay ama dhinaca farsamada ha noqoto ama dhinaca adigu siday doontaba ha noqota cabdirasaaqow waa runtaa oo de markii fankaliya fanku waa badan yahay waa bad laakiin inta aanan anigu bilaabin in macnaha aan heeso oo heesaa noqon waxaan bilaabay wax badan inaan ka fahmo ka ogaado taasi waxay suuragal iiga dhigtay in caqabadihii faraha badnaa ee qofka hor istaagi lahaa ay fududaadaan marka dambe ood u diyaar yacni od before intaadan fanka soo gelin ayaad wax badan oo qeybihii qodxihii ka hor imaan lahaa aad la soo daraysay 10 sano iyo in ka badan oo waxbarasho iyo fahan walow markaasi aan inta badan maaragtay ka aqaanay anigu qeybta tumista kamanka intaanan heeso anigu soo gudbin bay ahayd walow marka qaarkood ay dhici jirtay inaan heeso oo kamankaan jeclaa moogta marka kolba int
runtii isaga aan isbaranaynay baan wax badan ku dulbartay. Waxay markaa ii fududaysay in wax badan oo i hor istaagi lahaa ama dhibaatooyin badan oo aan la kulmi lahaa in marka hore maaragtay ay ii fududaatay. Ay ku fududaatay. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiwahaab Booska. Waxaan ogsoonahay maaragtay maalin walba qofku inuu hadday tahay fankii, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay ifin xitaa nolosha adduunka, waxay doonto waxaa noqotay inuu maalin un wax bilaabo ama uu ku soo biiro. Adii markii kuugu soo horreysay, markii kuugu horreysay ee aad fanka aad micnaha aad dhinaceeda u janjeersato goormay ahayd? Su-aashaas waa su-aal muhiima. Runtii inta badan markii meel layga wareysanaya ama laweydiiyo waxa ii halhaysa ama aan ku jawaaba marka hore, fanku waa barnaamij runtii weyn oo maaragtay dadan dhaqankoodii iyo afkoodii iyo waxaan dhihi jiray waa ku dhashayba, laakiin adiga Cabdirasaaq oo maanta kuma lihiye, waxaan ku leeyahay 1980 ayaan ku soo bay ahayd markii kamanka oon ka bilaabay fanka, aan gaaray heer aan qof hees u tumi karo ama anigu tuman karo. Markaasay ahayd 1980. Waa gartay. Waxaa jira qofku markii uu doonayo inuu sidaad sheegtaba uu soo galo ama ha ku dhasho oo taalanti Ilaahay subxaana wa tacaala uu asaga sii ha noqoto, ama miduu after middle year koo kale middle age koo kale inta ku ogaado inuu taalanti yahay oo markaa soo barnaamijku yacni ha noqoto tusay doontaba ha noqoto, intaa ka hor waxaa jirta qofku qof buu tusaale usoo qaataa, fanaanba fanaan buu intuusan isagu soo bixin jecel yahay fanka. Sidaan ogsoonahay waa wax la kala dhaxlay oo waxaa waaye yacni kama bilaaban hadda jiilkan hadda taagan jiil dhexaa jiray jiil ka horreeyaa jiray. Adigu yaa ku ahaa road model oo aada jeclayd inaad ku dayato ood heesihiisa aada xiiseyn jirtay ama aada markaasi aad balan? Waa su-aal muhiima. Cabdirasaaq walaal, waxa aan anigu ku dayan jiray fanaaniin nool oon nolol ku arkay iyo kuwa aanan arag oon maqlay ee labadaba. Haddii tusaale aan kaaga soo qaado fanaaniinta nool oo xayiga oo dee aan waqti badan wada qaadanay oo aan ku dayashada jeclaa ku dayashadooda waxaa ka mid ah Cabdullaahi Shire Jaamac Jooqle. Kuwa aanan arag laakiin si kale aan isleeyahay macalimiin ba iyaga laftooda kuugu ahaayeen waxaa ka mid ah Salaad Darbi, Maxamed Sharti oo dee fan anagu aanan isku arag inaan caadi u arka maahne, Cabdullaahi Xarago oo isaga aan bartayba isaga oo macnaha adduunyada ka tegay taariikhdiisii iyo fankiisii markaan ogaaday kadib aan aad maaragtay u dabagalay ama tikraac badan igu yeeshay. Waxaa ka mid ah alla yarxamo isaguna Cumar Dhuure, waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo Cumar Nuur Cabdulle. Marka way badan yihiin runtii, ma soo koobi karo, laakiin fan hore iyo mid dambe oo labadaba aan ku daydo uu jiraa. Waa mahadsan tahay Cabdiwahaab. Runtii waxaan umaleynayaa way iga filan tahay su-aashaas aan ku weydiiyey intaad iigu jawaabtay iyo weliba sida quruxda badan leh aad iigu balbalaarisay. Sidoo kalena fanaaniin aan dhihi karo waa macquul oo waa lajano oo lagu tashan kara, waa lagu yacni waa la dabageli karaa ama model waa laga dhigan karaana way ahaayeen. Runtii waa dad cajaa'iba maasha allah. Waxaan ogsoonahay fankii hore iyo fankan haatan jooga in farqi weyn uu u dhexeeyo markii la yiraahdo aaladaha la isticmaalayo ha noqoto, technologyada la haysto ha noqoto, wadciga ama mid markaas horreeyay ha noqdo ama mid kaadaba ha noqdo lagu jirayo facility-ga la bixiyaay ama mid dhaqaale ku saleysan ha noqdo ama mid hay-adii fangareysa ha noqoto ama mid dowladii fangareysa ha noqdo ama mid qofku shaqsigiisa oo micnaha. Markii aad intaas oo dhan fiirisay fankii hore iyo fankan, farqiga u dhexeeya oo aada isleedahay adigu way ku kala bedel yihiin waa maxay, maadaama aad kuwii horena wax kala socotay kuwan dambena aad ku jirto? Cabdirasaaq, waxaan isleeyahay horta fanku fankii hore qayb badan oo wanaaga uu leeyahay, fankan dambena sidoo kale. Waxa aan isleeyahay fankii hore dowlad baa maamulaysay, kan hadda waxa
maamula een shakhsiyaadka ama qofku isaga iskii isu xilqaamay oo ismaamula een wax badan oo facility iyagu ay haysteen fanaaniintii hore baa jira oo fanaaniinta cusub aanay haysan een marka waxaan isleeyahay fankii hore fankan hadda uu ka nasiib badnaa in abwaanintii iyo mulaxmadii iyo miisigii oo kooxi tumayso iyo tiyaataradii iyo wax walba dowladda u diyaarisay kana de qof wax tuma musishana iyo qofkii oo maaragtay inay isarkaan iyagoon isku maga ama magac ay ka midaysan yihiin aan wadan marka waxaan isleeyahay wax badan bay ku kala duwanaanayaan laakiin fankan hadda dhalinyartu aad bay u dadaaleen baan dhihi karaa iyaga maragtay waa mahadsantahay waxaan ogsoonahay haatan la joogo qalabka la isticmaalo iyo qalabkii hore inay different kala yihiin sidoo kalena dadku fanaaniinteena hore life bay isticmaali jireen ayagoo weliba qaybo ka mid a ay soo gaareen hadda qalabkan hadda casriga oo modernka oo hadda wax walba lagu soo fududeeyay sida adduunka technologiyadiisa ay hormartood ka waraysaba markii loo fiiriyay marka waa isla ayadi markii loo fiiriyay technologiyada xagga qalabka la kala isticmaalayo waa maxay ayaga farqiga u dhexeeya qalabka la kala isticmaalaya farqiga u dhexeeya waxa weyaan hadda waxaa dadka wax tuma musica tuma waa one man band waa hal qof oo wuxuu samaynayaa intii 10 qof ay tumi lahayd fankii horena macnaha 10 qof 20 qof baa soo safan jiray oo wax tumi jiray waa laga yaabaa qualityga iyo testiga inkaa dadka faraha badan ay macaan yihiin laakiin de halkan qof wuxuu fududeeyey hal shaqo 20 qof ay qaban jirtay marka waxaan isleeyahay waxyaabaha horumarka fanka dambe in ay ka mid tahay oo looga faa'iidaystay technologiyada waxaas aad iyo aad sababta hal qof baaba wuxuu kuu samaynaya musicii kuu tumaya isagoo aalad kasta ku daraya musicii maadaama dee aan la heli karin intii oo qof oo meel suu istaagtaad dowlad maamulaysa ama haddeer fankaraynaysaana aanay jirin marka waxaan isleeyahay waa technologiga waxyaabaha cusub oo adduunkasoo kordhay bay kolba ka mid tahay one man band macnaha in hal qof uu noqdo koox dhan wixii ay tumaysay uu kuu tumo waxaan rabaa inaan markaan u jaleecno dhanka dareeyada iyo waxaa lamidka ah adigu intaad fanka ku jirtay waanu arkaynay heese aad u fara badan oo dabcan heesahaaga ilaa iyo lixdameeye toddobeed tumeeya lagu qiyaasaa yacni intay dhan yihiin tiradan ka hadlaya ee jahan ma ahan waa waxaan dhihi karnaa waa bad macnaha maadaama markii loo fiiriyo xilliga adigu aad fanka soo gashay iyo ilaa waqti alxadarkan intaa soo saartay markii loo fiiriyo ma ku jiraan heesahaaga heeso adigu tala gashay shacbiga soomaalida oo markaas ka hadlaya qarankii moralkii horumarkii dalka yacni wadciga jira aad ku cabirto markaasi aad ugu tala gashay hees markaasi noocaas ah haa way ku jiraan waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo dhulkaygo iyo hees la yidhaahdo soomaalaha isdaba qabo marka way ku jiraan waa cajaa'ib haddii aan u jaleeco heestan aada leedahay dhulkaygo ayada ereyada yaa sameeyey waxaa sameeyey abwaan degan dalka australia waxaa la yidhaha abwaan james dariiq abwaanka aad baan u salaamayaa absolutely waanu salaamaynaa abwaan james meel walbuu naga daawanaya laxanka waxaa sameeyey ustaad saciid jabuuti ama saciid sumbul oo isagoo laftiisa reer australia ah musicana markii dambe isagaa tumay waa tahay bal dhowr erey nooga soo qabo si aanu ugu maaragtay markaasi aad wax nooga xasuusisay heystii ummad badan oo jecel abwaankaas ereyadiisa iyo weliba fankaaga xiisaysana ay u maqlaan aada iyo aad heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah haddii aan waxaan dhaar ku marayaa waxaan dhaar ku marayaa dhulkaygo markay sii socoto waxaa ku jirta macnaha dhiig miiratada dhuuni qaatayaasha gumaystaha u dhigan nugul inaan kaa dhex qaado macnaha de waxaanba dhaar ku maraya wey ujeedka macnaha ugu meyn heeska wadankii horeysay ka dhigan tahay oo cadowga midka banaanka iyo midka gudahaaba kolbamarkaasi wadankii jooga aad yacni aad ka qabato ood u hiyliso calankii ood dowladdii u hiyliso ood qarankii u hiyliso ood aad ku dhaaratay waa wax aad u qurux badan marka waxaan u dhihi karnaa waa wadaniyad buuxda waxaa kolba ay wadataa heeska macnihiisu runtii macnaha aad u weyn waxay ka hadlaysaa dhulkeenna iyo dadkeenna waa sax waxaana
dhaarta aan ku marayna waxay tahay in kan laalush qaataa kan ajnabiga ee ama shisheeyaha in cadawgeena aan soo kaxaysanaya in corruption oo dhan macnaha marka in dhulka insha allahu maaragtay annaga keliya dhulka innaga manaafacaadkiisa leh wax badan baa ku jira waa tahay aad baad umahadsan tahay cabdiwahaab waxaan ogsoonahay inaad ka mid tahay runtii fanaaniinta degan oo dadka soomaalida ay ku ammaanaan akhlaaqda iyo deganaanta iyo weliba maxaan ku irahdaayey fankaas baahsan iyo maxaan ku irahdaayey aad ka mid tahay adigu shaksiyan waxaana ogsoonahay in hadda fanaaniinta maanta jirta qaybo ka mid a ay fankii u bedeleen xoogaa violence iyaho marmarka qaar aad arkayso jawaaba hawada laysku soo marinayo erayo laysku markaasi inta lasoo dubo oo kale youtube-ka la gelinayo social media oo laysaga soo jawaabayo dabcan fankeenii hore iyo maxaan ku irahdaa fanaaniinteenii horena waxaa samaysan aqoonin haddii jirtana xitaa ma aysan ahayn wax sidan hadda cadiifadoodu ay u taagan tahay u taagnaa arrintaas ayada ah dabcan waad la socotahay wax badan maxaad jeceshahay inaad fanaaniinta kagala hadasho oo aad ka tiraahdo mase jirtaa adugu inaad arrintaasi adiga iyo inteeda la mid ah aad fanka isdhex gashaan oo aad ilaalisaan brotokoolkii akhlaaqdii iyo nidaamkii u yaalay fanka maadaama uu yahay fanku meesha keliya oo ummaddu ay iska dhex fiiriso oo dhaqankooda lagu hago oo dhulkooda lagu hago oo bulshada laga maaragtay halkaa looga dhiirigeliyo waad mahadsan tahay waa su-aal aad muhiim u ah horta fanka markii la macnayo fanku wuxuu yahay fanku waa macalin ama gudbiyaha waxa wanaagsan ama wanaagga u tilmaama shacabka fanku maaha qof xun ama xumaan macnaha ka hadla maaha mucaarad iyo siyaasiyiin iska soo horjeeda wax badan baan arkay horta fanaaniinta badankoodu waa fanaaniin akhlaaqiyan u dhisan laakiin waa jiraan dad badan oo hadda fanka ka mid a oo qaabka ay u hadlaan sida ay social mediaha u isticmaalaan oo si qaldana hadday rabaan si qaldan usoo labistaa iyagoo rag iyo dumar labadaba leh aada arkaysid gabdho u eg ama isu ekaysiinay sida ragga way dhacdaa si kastaba ha noqoto personal qof gaara oo anigu hadda aan soo qaadanaya ma jiro laakiin si guud markii aan uga hadlo waxaan leeyahay fanku waa fankeeni waxa uu ka hadlayaa ama uu metelaya markasta waa dhaqankeena iyo qowmiyaddii soomaaliyeed marka inta wax qaladay waxaan leeyahay inaad saxdaan baa wanaagsan inta sida akhlaaqiyan u dhisanna waxaan leeyahay idinkaa meteli kara fanka xaqiiqadiisa macnaha marka qaladaadkaas waa jiraa laakiin kolba waxaan isleeyaa anigo haddii qarantumo dhib badan baa dhaca fanaaniinta hadda joogta badanaaba macalin ma haystaan wax u sheega because discipline baa jira waa in aad macnaha waxaa rabtid aadan samayn karin waxaa rabtidna aadan ku hadli karin marka qaar badan oo hawada isu marinaya afligaado ama cay ama qaarkood shaqo aan loo dirsanba inay galaan way dhacdaa marka kulligood waxaan u dardaarmayaa fanka soomaaliyeed waa fan soomaaliyeed kala saaris ma laha mucaaradnimo gaara ama qof in aad u adeegsatid inaad ku maagtid ama wax ku tiraahdid wax fiican maaha qabiil ma galo marka wax badan baa qaldan oo dadka qaar ay qaldaane waxaan u rajaynayaa inay saxaa adigaa ku watay waxaan diidanaa inaan kaasoo dhex galo haddii fanku waxyaabaha waxaa jira wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqanku oo ku dhisan yahay oo yacni markaas aragtida shacbiga lagu biiriyo wixii markaas loo baahan yahay loogana bedelo wixii markaas ku qaldan wacyigelintana qeyb buu ka yahay fanku meeshii lagu diirsanayay oo markaasi inta wanaagsan iyo aragtida iyo horumarka iyo hadday tahay guwaabada shaqada hadday tahay aad aragto fanku kale waxaa laga qaaday in qofku uu shaqeeyo fan baa laga sameeyey qaranku inuu istaagsanaado fan baa laga sameeyey wadaniyadda waxa ay tahay fan baa laga sameeyey horumarka dhulka iyo maxaan ku irahdaa inuu qofku strongaad fan baa laga sameeyey
هدهي ناس يدقن كي ناس حريرتا ايو كيلا ايو ألابتا محانكو ده هداي مركز أنه هدانو نهي سوماليان وعاش عانكا كون هاي وحيا راح انتا او بادن لغو سو بندقا او لغو غير سيادتك وفنك ودوكسون تاي او لغو سو قاتا هدهي بيكتر كا قروح ده بادن لأ فانكو او نوفو دينا اينا نو كلاد احبحنا مرتدي مددالدي معنهي فانكي هدهي يدقن كي ايو قبابا ديبا ماانتنا اي تاغن تاي ان فيوغا او بادن داتكو ay ka raadiyaan xaga dagaalka soo lama dhigi karo kalsoonidii iyo wanaagii iyo horumarkii iyo rabitaankii xiisihii fanka loo qabay uu dhacayaa oo degayaa ee waan isleeyahay aniga laftaydu laakiin waxa dhawaan kolba ee igu maqaala ee waxa jira wax la yiraahdo YouTube channel YouTube channelkaas ee waxa igu maqaala in shilimaad lacaga laga helo ama habadnaato ama yaraato waxa marka dhacda ee inta badan in dadku hadda ay u adeegsadaan ba ee mushkilad aan jirin inay keenaan ee wax aan muhiim ahayn in laga hadlo inay ka hadlaan in ay aflagaado iyo ay ee u geystaan sida website-yada qaar xataa aynu ku aragnay ee waxaan isleeyahay marka ee dhadhamo ba hadda u raacday dhibaatada ay wadaan dhadhamo u raacday ha sidaas isleeyahay waxa qayb ka noqotay oo dagaalankii maxaan ku jiraaday siyaasadda qayb ka mid ah iyo maxaan ku jiraaday cadiifadii dalka ka socday qayb ka noqon fakiina day aadiyan subhaan wallahi waa arin aad u dhib badan daawadayaal wali waxaanu bartanka uga jirnaa barnaamijkii bulshada oo kala socoteen TV-ga caalamiga ah kalsan xarunta dhexe ee magaalada London in aad baad u mahadsantihiin barnaamijku waa barnaamij aan ugu talagalnay maanta inaan ku faaqidno fanka iyo qaybihiisa kala gedisan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha aanu isleenahay ummadda Soomaaliyeed uu ku soo kordhin karaa in laga hadlo wadciga markaas loo baahan yahay ama taabanaya markaas xalka loo baahan yahay in maaragtay markaas la soo qaado oo markaas wax la iska weydiiyo sidaa awgeed waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad ba in abwaanka aan iraahdo fanaanka marna aan muusaashaanka marna aan iraahdo xitaa mulla xamiistaha cabdiwahaab boos inuu maanta barnaamijkaas runtii ila qaadaa dhigayo runtii cabdiwahaab adiga markii aanu kasoo tagno music instrumentigan iyo maxaan ku dhahdaa heesaha adigu aad qaadaysid maxaa ka mid ah heesaha adigu aad laxanka hore u saartay in heesaha anigu aan laxanka u sameeyey ee aad bay u badan yihiin cabdisaaq oo runtii ma soo koobi karo ee fanaaniinta haddii aan ku carabaabo ama aan ku kormaro waxaa ka mid a fanaaniinta aan laxanka u sameeyey ninkaliya axmed raasta oo maraykanka jooga waxaa ka mid a oo ingiriiska jooga cabdi holan waxaa ka mid a qofta la yidhaahdo honey UK mar waddankii aan tegay macnaha fanaaniin xaggaas joogta hargeysa maxamed BK laxan waa u sameeyey ninka la yidhaahdo anshax hadda kahor waa u sameeyey way badan yihiin laxankaagu maxamed xasan xuseen la foole baa ka mid a way badan yihiin cajaayib waa marka waxaa waaye misleedahay marmarka qaar mulaxamiistayaashu haddii arkaan cabdiwahaab oo marna heesaya marna laxankii sameynaya inay leeyihiin waa arrin talanti gaar ah oo cajaayib ah maasha allah kolba mulaxamada anigu iyagaan ka qaataa inta badanna anigu laxankii si aanan u noqon sheekhal kulli anigu ma qaado mar maahane inta badan laakiin dadka ayaan u sameeya aniguna kuwa mulaxamadu ay sameeyaan ayaad maan qaataa si aan ilaaqaadkiyagu aad ugu xumaan isdhexgal soo u yimaad oo qayb ugu noqda fankii waa aragti aad wanaagsan runtii aad baan ugu faraxsanahay waana wax loo baahan yahay in maaragtay aad fankaagii qaybo ka mid a iyo mulaxankaagii in aad adigu dad siisay oo ayagu qaadayaan oo isticmaalayaan qaybihii bulshadana adigu aad maaragtay aad isticmaalayso ood maaragtay halkaasi isdhaafsi iyo waxwada qaybsi inuu maaragtay cabdiwahaab sidaan ogsoonahay runtii fanku waa yacni waxyaabaha aadka adduunka looga jecel yahay oo bulsho walbo caalamka ku noolay noloshooda fanku qayb buu ka yahay oo hadda ma jirto dowladaan fan lahayn waad ogsoontahay sidoo kale fanku wuxuu sii fududeeyey isdhexgalka bulshada xagga bii-ada environmentiga ha noqoto iyo bulshada iyo waxyaabaha la halmaalo waad ogsoontahay fanku wuxuu fududeynayaa inaad inta deegaankaa ka tagto aad deegaanka la tagto waddankaaga ta ka tagto aada waddan kale ka tagto adoo weliba luuqadaadi ku heysaya dhaqankaaga ku heysaya nidaamkii iyo maxaan ku dhahdaaye iyo programka sidaad ugu talagashana ku heysaya qiimahaas iyo quruxdaas buu fanku uu leeyahay
dad isdhexgal wuxuuna sameeyaa bulsho markaasi aanu dhihi karno yani waa waxyaabo fanku u asal u leeyahay. Sidoo kale waxaan ogsoonahay markii eventyada la qabanayo oo maxaan ku idhahdaa programyada eventyada la qabanayo inay isku imaanayaan fanka, fanka awgiis ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka, iyadoon weliba aysan ku xirnayn wax ama maamul goboleeda ama qabiil gaara leeyahay ama nidaam gaara leeyahay oo halkaas uu ku imaanayo. Waxaan dhihi karaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay halkaas dadku ay maaragtay markaas aragtida wacan oo markaa fanka ku saabsan iyo bigjirka qurxun ay ku gudbin karaan. Ma jirtaa adigu intii aad fanka kusoo jirtay inaad eventyo noocaas oo kale ah aada u baxday oo adigu aada samaysay, ama yurubtan gudaheeda ha noqoto ama ameerika ha noqoto ama soomaaliya ha noqoto? Inta badan haa way jiraan. Australia markaan tegayna barnaamij baan ku tegay markii hore intaanan deginba, Maraykankana way dhacday, way kugu dhacday oo halkaas waa kasoo samaysay. Miyay jirtaa sidoo kale qorshooyin hadda adigu aada rajaynayso inaad ama yurubtan ku tagto ama daafaha kale caalamka meesha doontaba ha noqotee oo aad doonayso inaad event ama bandhig faneed aad ka samayso, maadaama aad tahay fanaan dadku ay aada u jecel yihiin isla mar ahaantaasna ay xiiseeyaan heesihiisa? Waa su-aal muhiima, aada baad mahadsan tahay Cabdirashaaq. Haa, kolbaniyow, iidkan hadda nagu soo fooda leh baan waxaan laga yaabaa aniga iyo fanaaniin kale in aanu tagno dhulkeennii hooyo, magaalo madaxda dalkeennii Muqdisho in aanu tagno. Weli macnaha aad uma hubo, laakiin anigu mar kastaba ama hadda ha suuragal hadda inoo noqoto iyo haddii mar kale inoo noqotoba, laakiin iidanbaaba laga yaabaaba insha allah inaad tagtid hadduu ilaahay yidhaahdo. Laakiin qorshuhu waa 50-50. Niyo kolba ilaa meeshii la tago anigu waxaan isleeyahay adduunku waa iska kala dhimano, waa saxa, ma dhammaystirnamarka fanaaniinta kolba igu helinayaa sida aan intaan ogahay. Waa waxaa ka mid a hodan Cumar Dhuule, adigu wixii kale maaragtay kolba waa nagu soo daa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsantahay runtii alfanaan Cabdiwahaab Booska. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal inta badan markaan fanaaniinta aanu is horjoogno aanu jecelnahay inaan weydiino ah, intaad nooleed ma isku dayda adigu inaad u haysto si life ah, life qalabkii garaacnaa iyo wixii iyo maxaan ku irahdaa ay music life ah? Haa, oo dee 10 sana buu waxaan soo baranayay sida life-ka loogu heeso oo kaban anigu aan macnaha tumanayay. Marka waa heesaa, waana fanaanka runta ee lagu sheegayo waa inuu life u heesi karo codkan duuban oo dadku hadda isticmaalo system kaloo kusoo baxay professionalna maaha haddii meel stage caadiya laga heshiiyo, duruufo kala keenay kolba sida maaragtay intaan ka ogahay. Laakiin fanaanka runtahay waa kii life haysa, waa life haysa, wixiisa banaanka dhigta. Ortay macnaha fanaan maxaa ku tahay? Maxaad qofka kuusoo galay, lacagu ka qaatay, maxaad titlekana sidatid? Adigu Cabdirashaaq maanta intaan cod adigu aada duubtay oo hadda kor barnaamijyadaada ka mid ah, haddii aan soo dhigto halkan oo kale oo shito oo anigu halka fariisto oon isku dayo in anigu aan Cabdirashaaq noqdo, macnaha intee la-eg bay samayn kartaa? Waa arrin dhibkeeda la runtii, oo fideo kale aan sii dulduubo macnaha oo maaragtay marka taasoo kale u dhiganta. Waa tahay Cabdiwahaab, aad baad u mahadsantahay. Waxaan ogsoonahay in fanaaniin aada u fara badan oo hadda waqti xaadirkan lagu jiro weliba u badan fanaaniinta dambe inay qaadaan heeso ay leeyihiin fanaaniintii hore, isla mar ahaantaasna aysan ku muujinin inta lagu guda jiro heestaas ayagu ay qaadayaan ama events ha ka qaadaan ama normal ha ka qaadaan, oo aysan markaas ama abwaankii ereyadaas lahaa aysan kusoo maaratay aysan kusoo halkaa kusoo qaadan ama fanaankii originalka heesta u lahaa aysan kusoo qaadin. Inta badanna waad ogsoon tahay caqabada noocaas ayaa dhexmara fanaaniintii hore iyo fanaaniintii dambe oo maaragtay ka hor yimaada. Adigu maxaad ka aaminsan tahay arrintaas? Ayada maxayse kula tahay in fanka noocaas iyo qaabka u soconaya? Waxaan anigu isleeyahay su-aashaada runtii waa su-aal muhiima. Fanaanka heestiisii hore la qaado dibba macnaha maskaxda dadka loo xasuusiyey, oo haddii uu nool yahay iyo haddii uu macnaha
geeriyoodayba fankiisii iyo wixiisii unbaa horta magaciisii baa la wadaa oo mar kastaba waa heestii hebel heestanad qaadaysid badanaba dhallinyarta waxaa ku kalifa inay qaadaan heesa la-aan iyagoon abwaanintii aad ugu xirnayn iyagoon fahamsanayn qaabkii heesaha cusub loo samaysanaya ama loo aadi lahaa ma sheegi karaan marka abwaanka iyo mulaxanka bikas ma yaqaanin laakiin fanaanka codkiisay ka xafideen oo way garan karaan marka inay sheegaan waa muhiim oo ay dhahaan fanaan hebel xusuustii fanaan hebel baa markii dambe dhallinyarta qaar ay bilaabeen taasi waa inta loo baahan yahan umaleynaya way ku qurux badan tahay maadaama fanaan hebel uu lahaa haystan inay mashin gareen heesta ha qaadan laakiin inay haddayba ay permission u haystaan laakiin waa inay muujiyaan in heesta fanaan hore uu lahaa waxaan isleeyahay anigu shaksiyan af soomaaliga hadda adigu ee wariyayaal badan oo kaa horreeyay baa jira cabdirasaaq ahaan ma qof aad fasax ka qaadatid baa jira markaad ku hadlaysid ilaa waa afkaagii soo ma fanaaniinta cusub waxaa muhiima in dariiqii fankii hore marka hore ay qaadaan si ay dee fanaan saxa u noqdaan dadka laftooda markay maqlaan hees horo aad qaaday oo fanaaniintii hore ah codkaa hore iyo waxay isu qiimeeyaan codkaagan cusub ee hadda aad dubtay heestaas si fiican baad u qaaday waad ku fiican tahay fanaan baa maaragtay waxyaabaa xataa ee keena in fanaanka la bushkarayo ama la taageero baa ay ka mid tahay laakiin haddii uu sheegto weeye dhibaatadu haddiise uu qaado dee fanaan hebel heestiisii oo uu sheego uu yidhahdo fanaan hebel baa lahaa waxaan isleeyahay waa afkiisii oo wax dhibaataa ma jiraan baan markii loo fiiriyo caalamka heese badan baa soomaaliya keliya ma haysaan westernkuba wuu haysaa markii aada fiiriso nin fanka ku jirana waa taamuduna ku jiray oo dhinacana idea ka haysta dhinacana fankiisiiba ka hirgeliyo ka wada markii aada fiiriso dowladahan westernkaah oo kale ayagu qaabkaas hadda anagu aanu samayno soomaalidaahoo heesaha macnaha markaasi fanaaniin iyo liihiin oo kale inta qaadaan fanaaniin kalena inay qaada ma jirtaa weliba masraxiyada caalamka oo kale ay ku soo bandhigaan umadaha kale umadaha kale anigu ma arag marmar dee qof dhintay oo kale heesihiisa waa la qaadi karaa inagu macnaha dhibkeena xoogaa dee mogtahay brotocolkii iyo nidaamkii manula xumaanaya oo fanaan caawa xafladan jooga baa laga yaabaa heestiisa in la qaado macnaha heerka aynu gaarnay iyadoo aanu isu aqoonba fanaankan cusubi fanaanka heesta leh iyo heesta uu qaadayo just in fanaan hore lahaa wuu og yahay laakiin ma yaqaano maasha allah aada baad u mahadsan tahay cabdiwahaab waxaad ka mid tahay fanaaniinta la jecel yahay oo weliba codkooda iyo shaksiyadooda iyo qaab fanaankooda yacni dad badan ay jecel yihiin lagana yaabo dad badan maanta inay adiga role model kaa dhiganayaan sidaan aragnaba oo aada aragto inay heesa kuleeyihiin iisame oo ay kuleeyihiin laxan qurxoon baan u baahannahay oo qaarkood xitaa heesahaagii qeybo kamida laga yaabo inay jecel yihiin inay qaadaan oo kale fanaaniinta hadda soo kacaysa ee jecel fanka ee hadda raba fanka inay soo galaan maxaad jeclaa lahayd inaad ugu baaqdo oo aad tal ahaan u siin lahayd fanaaniinta cusub ee fanka soo geliysa waxaan anigu kula talin lahaa shaksiyan horta kulligood way u madax banaan yihiin aniga heesahayga inay qaadaan ooibaad maanta permission usiisay oo qabaansho way u haystaan wax mushkilada ma keenayso heesaha cusub waa la heli karaa laxan cusub waa la heli karaa wax wanaagsanna waa la samayn karaa laakiin waxaan kula talinaya anigu in ay musica hadday wax ka baran karaan ay ka bartaan laxanka ay wax ka fahmaan ereyada af soomaaligaana macnahooda ay isku dayaan inay fahmaan sababtoo ah hees aadan macnihiisa aqoon haddaad qaadid waxaa laga yaabaa dhib inuu keeno adaa kuwatee ereyada hadda aada leedahay ayaa waxay ii abuureen su-aal ku saabsan akhlaaqda fanka iyo waxyaabaha lamidka waxaanu aragnaa fanka cusub maanta inay ku sameeyaan dadku ayagoo fankii sameynaya inay kusoo qaataan qaab macnaha markaas mathalan fanaan baa raba inuu heyso fankiisii heesihiisiiba wuxuu kusoo sharaxayaa gabar qaawan oo maxaan ku idhahdaa markaas si uu viewgiisa iyo heestiisa iyo programkiisa iyo fankiisa u dhismaan su-aashaas arrintaas ayadaana su-aal baa ka timaado bulshadu runtii way isweydiiyaan oo waxay yidhaahdaan fanaankan hadduu heesiyo fanaan yahay xaq buu leeyahay inuu fanaan noqdo codkiisii taalantigiisa ilaahay siiyan inuu soo bandhigo laakiin maxaa sababay in
أو باكسات كيس أو خوف دمر أنت جي ولبا خاون أما لبس كيس ولبس ما ضر أنا أو يهاي وكل مركز برنامج كيس أو كل ساسي معناها مركز يا ورقو يمال أرنت سيدا هذا محي كل تهاي إن وحي أنا إلى تهاي أخلاق حمو وحي إلى تهاي معناها دقن كي يفنكيني أو الحمينيو إن قفل بعدي وحي وربو إن وسمايو أرنت وادواتو een waxaan isleeyahay wixii aad gaar u sameyn lahayd ama laga xishoon jiray een ha ku faanin dadkana ha la dhiman way dhacdaa dhalinyaro badan baan arkay oo gabdho ama qawaanantaas oo kale intay sameeyeen markii dadkii ay ku qeyliyeen oo leeyir warniyo dad ee deynagu Soomaali baan nahay oo dad Islaam baan nahay oo dhaqan baan leenahay hadii aad rabtid inaad heshtid you can sing sax musician aad rabtid ma tumi kartaa macnaha waxa rabtid noqo laakiin لكن حمدنا عاد كنتي ديب وين وهذا دي أي أنت سافر يستند مركز على السوشيال ميديا ما يسوى قران إن أبولجيس بانك بحنا إن إيه هالي كلين واقل دوني أمواء قل دمي إلهي وما قل دما وقف وين أو سما إيه بس أطلع وده دي سمعنا هذا كان جار إيه كوين تاي واسح واسح مركز أنا وحنا أركع وحيابهن aan munaasib ku ahayn ka macnaha shilimaadkii umba dadankii dadamadii aad ugu xilcun lahaa umba anigu islaaya arintii baa meesha gashay halagu mashquulo baan u arkaa maaragtay laakiin soo lama dhikara intuu qofkaasi dadan iyo dhaqaale ku raadinayo wuxuu bax dilayaa sharafti qiimihi maxaan ku raadinayaa dadnimadii fanka Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu daawacayaa maxaan ku raadinayaa duriyadii iyo qiimihi iyo wanaagii iyo maxaan ku raadayay sharafkii ay lahaayeen gabdhii Soomaaliyeed in ma oga ku qofkan fankan uu ku jiro laftiisa ma soo baran macallina ma helin u sheega fanaaniintu dadku waa bini aadan oo isqaban karaan laakiin akhlaaqiyan fanaaniintu kuwa u dhisan bay ahaayeen ee waxay ahaayeen waxaa jiri jiray waqtigii hore hay-addan oo dowli ah oo liraado فافرب هي أدى شيء واحد غريب جرتي واحد فنانين تو برنامج كأي ودان أما هي سه ودان أما رواية ده إن أنا فافين أودت كجارين ولا آخر جري ولا إيه جري مثل اللي بيجي جري هوش مر كلا أركه يرواية فروم بلو إلى نمان صدح شيء ولا إيه جري هاي لقنك good إن أنا إريدا أما رواية ده أما برنامج كني أنا لبوكي سنين واسح دينت او تين لباتو معنا دينت واحد تعبان يا او مشكلة ولا إلى ليجري ما دام ده إسلامه أنا هاي او دينت ده دينت هني عايت هاي حل قارنا نجس عليه مركز طبعا إن وح كله ولا إلى نجري سياسة أما قيبتا الدولة أنتيجا وحلي هذا او دن قارة الدولة أي لا هذا أبوري كريه حسرت يدب iriyadan ha wax anti ma ku jiraan dawladda ma ka hadlayaan ee madaxweynaha mutaataabane macnaha taasi waxay ahay danta gaarka ah oo dawladda soo lama dhigi kara marka dawlad anti dhacday iyo maxaan ku raadayay nidaamkii iyo fankii iyo procedure-kii la soo mari jiray oo fanaaniintii hore ay mari jireen iyo akadeemiyadii la mari jiray iyo tifaf tirkii la sameen jiray iyo qiimeyntii fanka lagu sameen jiray maadaama nidaamkii meesha oo ka baxay fan waxa yimaaday tijaabi ah codkaaga oo hayaacda soo lama dhigi kara والله دان يارب بدنو التالنت يبقى كجر او يابله لكن مشكلة دو وين اللي عرقتان قطكيه عاد مقشان شلمات كيه واجران موقت او مشكلة كلو نوع عصوبة مارك عبد الرساق وهل كاسم فريسان يوحن كلا يها ايقادون كدبنا وحن ليها وحالا هدار ربو سياسي وان ماغيا يقو فنان وي هدار ربو فنانين بان ماغيا هدار ربو wax kasta oo markaasi aniga ay ila noqoto waa tahay aad baad u mahadsantahay waxaa la joogaa gabangabadii iyo gunaanadkii waayo waxaana soo haya newskii wararkii iyo waxa la midka hal daqiiqa adigu igu soo koobaya maxaad aad kula talinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maxaad uga tagaysaa bahweynta jacayl fanka oo aad kula dardaarmaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa wanaag iyo walaalnimo in bahweynta fanka waxaan u dardaarmayaa inay xasaradda iyo dhibaatada yareeyaan
إن شرفتي يا كرامتي فنك أولحانا أنا حدود كسمين أو أي هدي لعلا يجو أنا معلن أي شاديان فنانين تهوري أهلك كجوجا سي أي أولا شيكستان أو أوريستان وأنا سلام يا دمان ومد سومالي أدي أدي بعد ما تنتهي أن داود يا أنت سبحانه كسو أفميرينا برنامج كي بلشدا أو سيتا توسكا دو غلا سعتين تي في عالم هيكل سان حرونتو وكلية هيكل بيت كما قال هذا لندن برنامج كمان تو حائق لقيب قلا يوم مرتي وقوها الفنان عبد الوهاب محمد عمر أو كم قعدت عبد الوهاب بوسكا أن أدون قوم هذا علينا سيدو كلو حنو ما هذا علينا أن إنجنير عبد الفتاح شرواء وأسقون رنك في السماء ذا إجا عنسينا يولي بقية بكلا أو مركز في السمين أو تي في كوسكان أن برنامج كوا حيدنا سعودسينا أنا جوا عبد الساق سولي عليه أنت برنامج كان لما إذا نجيب كل ما ينو أنا جي أصحابته وحنو كجت جنسي ذا أيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.